waxyaalaha maalmahan social media-ha waxyaalaha ka socda waxaa ka mid ahaa ninka la yiri oo Soomaaliga ah oo jabhada Ugaadeeya ka mid ahaa oo la yiri Ethiopia ayaa loo dhiibay. Warar badan baa meesha is dhex yaacay, dadkiina nin walba siduu doono ayuu uga hadlayaa. Horta sideedaba war hadduu soo yeero, war hadduu soo yeero ama aad maqasho, maxaa kaala gudboon? Horta waa taas qofka muslima markaa tahay, war haddii aad maqasho maxaa kaala gudboon? Waxa kaala gudboon waxa weeye, kow, horta inaad hubsato warkaas aad maqashay ama soo yeeray ama la sheegay ma yahay sida loo sheegayo, ma yahay, ma waxbaa ka kala dhiman, ma dhammaystiran yahay warkiisu, duluucdiisu maxay tahay? Waa inaad hubsato. Horta arrinka ugu horeeya kaas wey. إلهي سبحانه وتعالى قرآنك الكريم كايسا وضدك مؤمنين تصورده وكتوجيه وحليه يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبين فتبين أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. ضدك مؤمنين تاهو كوى إلهي رميي هداد وحمقشان ama qof war idiin keeno ama cidi war idiin keento ama idiin sheegto ama idinku soo tuurto ama idinla timaado, war hadday idinla timaado cidi, ha iska qaadanin oo waxa ku dhisinin oo go'aama ha ku dhisinin oo taas lama gaarin. Fatabayanu, horta hubsada oo cadaysta, hubsada oo cadaysta macnaa waa inaad xogtiisa raadiso ood hubiso sidee u dhacay, muxuu yahay, ma jiraa wax, ma ka jiraan, miyaanay ka jirin, waa in warka xaqiiqdiisa la ogaado. Markaad xaqiiqdiisa ogaato oo aad soo hubsato, xaggee baad ka hubsanaysaa? Waxaad ka hubsanaysaa ciddii khusaysay, haa, ciddii khusayso baad ka hubsanaysaa. Qofkii waxaa laga sheegay inaad weydiiso, inaad wax ka hubsato, inaad wixii caddaysato baad ku hubsan kartaa oo warkii ka salgaarto. Kadib waxay imanaysaa markaad sidaa u hubsato oo aad caddaysato inaad marka wixii kaaga aadan si edebsan oo quruxsan oo maslaxadi ku jirto aad uga hadasho ama aad u tiraahdo cidda ay khusayso. Waayo waa muhim hadalka aad ridayso inuu noqdo hadal ujeedadiisu maslaxa tahay oo wax dhisaya, ee aanu noqon hadal wax duminaya ama wax baabi'inaya ama wax kala fogeynaya ama dhibaato samaynaya. Arrinkan ninkan walaalka ah wararkii hadda meelaha ka socday jabhadu war bay ka soo saartay, dowladda Soomaalida war baa ka soo yeeray kooban, joornaaladu waxbay qoreen, TV-yadu waxbay sheegeen, inahaas waa wax sheegid. Ethiopia laftigeeda waxbaa laga sheegay, warar baa laga soo tabiyey. Waxaasoo dhan marka laysu geeyo xogta dhabta ah oo dowladda Soomaaliyeed horta kama hadlin, waxaa laga yaabaa inay warkooda soo socdo ama ay ka hadli doonaan, si kooban unbay uga hadleen. Warka ah horta yacni waxyaalaha qaarkood waa inaynu wax iska mutafaq aweyano isla waafaqsanna.
qof muwaadin ah oo Soomaaliya oo dalkiisi jooga oo dhulkiisi jooga ehelkiisi la jooga cid cadowgiisa ah oo dhib ku ah in qof kale u gacan geliyo arrin horta qof muslima uu aqbali karo maaha arrin saxana maaha arrin sharciga iyo caqliga iyo diinta ku banaanna maaha xataa sharciga adduunyadana mid ku banaan maaha taas waa mid laysla ogoliyay oo nebiga calayhi isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka muslimka xaqa uu ku leeyahay almuslimu akhu lmuslim waxaa ka mida laa yuslimuhu ma dhiibo wax dhibaya uma dhiibo ha wax dhibaya uma dhiibo waa arrin taasu cad haddii ay dhacdana dadku dareenkooda inay ka cabiraan oo ka dhidhiyaan waa arrin ay leeyihiin laakiin waxaa muhima in wax la hubsado in wax la hubsado ayaa muhima saas ma u jirtaa oo ma tahay wax sax ah dowladda Soomaaliya inay ninkaas Soomaaliga ah isaga oo khasban u dhiibtay dowladda Itoobiya taasa horta inaan hubsano anigu waxaan la xiriiray ilo muhiimah oo dowladda ka mid ah waayo dee sidii aan sheegayna waa inaad wax hubsataa ilahaasu muhiimka ahi waxa ay ii sheegeen waxa weeye ninkan akhbaarta ku timi arrintiisu waxa weeye wadahadal baa u socday isaga iyo Itoobiya waa wararka iluhu sheegayaan ilaahay iyagii allahood laakiin annagu hadda waxaan leenahay inaan u celinno warka meeshiisa yacnii ay ka imanayso oo asalka u ah niman kale leeyahay waxbay dhiibeen oo ah dowladda Soomaaliya waxay leeyihiin ilaahaasu ninkan wadahadal baa u socday isaga iyo Itoobiya inuu si nabadgelye ah ku tago arrimaha siyaasadda way dhacdaa jabhadaha way ka dhacdaa qaar inay ka soo baxaan qaar inay maaragtay la heshiiyaan shalayba yacnii taliye weyn oo ka mid ahaan jiray shabaabka ayaa dowladda Soomaaliya u yimi oo xamar laga soo dejiyey Abu Mansuur Robu ayaa laga soo dejiyey marka way dhacdaa oo wax gariib ah oo aan yacni dhicin ma aha in jabhad qof ka soo baxo ama uu ra'yi kala qaato horay bay u dhacday jabhado badan oo ka jiray Soomaalida ahaa oo ka dagaalamayay Itoobiya ay la heshiiyeen dowladda Itoobiya okay warku marka aan maystiro waxa weeye ilaa wareedkaas waxay leeyihiin ninka arrinta saasay ahayd dowladda Soomaalidu way fududaysay keliya rabitaankiisa isagayna ahayd sidaas warar u socday bayna ahayd isaga iyo Itoobiya intaasuna anagu marinkii unbaan fududaynay waa sida warkoodu uu yahay ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wuxuu ku leh mowqifku wax kasta ha ahaado sida ay soo qortay maanta joornaalka Washington Post ee dalka Maraykanka ka soo baxa wuxuu ka wariyey wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya joornaalka Washington Post wey warkiisi maanta khabarkiisi wuxuu leeyahay Associated Press u sheegay wakaaladda wararka Associated Press la yiraahdo ayuu wuxuu u sheegay taliyahaas ama qoladaas wasaaradda ee Itoobiya ahi waxay u sheegeen inay ninkan wadahadal u socday si nabadgelye ahna uu ugu yimi ama ugu soo noqday ama isugu soo dhiibay waxaa wanaagsan in la moodo marka aynu hubsanno oo warku sidaa la sheegayo hadduu u jiro
ده وحي نقول إنسان إن مركز إن وده حكم كده واسدين وشغن وقف مسلمة أو دولكي سي جوغ أو صومالي أو مواطنة ده وح دبيا أما دبكو إذا نرى لكم أنه انكرتو إذا نقوم بنانا أرن صح أنا ماها هدي لكن هاوش سيدان كلا واسكد ببضان تهاي أرمك لو سياسة دي أي ماشا كجران أي تهاي هدا مركز ولا ليال ما في عنا إن يعني غفكو أوغلو وحان وحوكتي لهين أما آنو أبصنين مروى البابا وحا في عن وحيالها إن الله أبصده وسيدي إلهي سبحانه وتعالى وإن يرسيان عدنانا أي أن لو دباتين أما أن أدقون أغان لهين أي أن دباتو كاقال إنت هذا هلك أغو قدبو وشلاس أغو قدبو وصومالي ستورج دعب عكارو إيمان معنى وحوي وحي قرصون بوي صوبح الدونان وركنا والعقان دونا إن شاء الله تعالى سيدا أي دبتو تهي مركز بينا بلان تهي مركي وحلوه بصدو ولا عديستو إن مركز قفكو وماركتي وحي موقف كجاء آدن وشاقو مدى سد هذا أن ولا لي أربعين دولة واحد دولة نمد يعني معنى هذا يعني وحيالها إنهم وقنا يوحى كم ذا صومالي إنينا إن بدن النجمي أن إراهض يانا ضد كردن أورانه شعب كردن أورانه إن بدن ذا النجمي هي ولا لي دولة نمو هي شرفت ديارو معه رونت اللي سوشا في عن مكت هذا كهر ما وحان قرأي مقال عنوان آن أغدقي رونتا ما اللي يسو شيقي كرا رونتا ما اللي يسو شيقي كرا طبان سنة كهر بعيد مرار بضان رونتا اللي يسو ما شيقي كرا أنا يسو ما أليد رونتا يسو ما شيقتو رونتا يسو ما شيقتو رونتا وحي تهي أما إينو أغانو أما يينان أغانيني إن بضان أغانا قمدي waxay ka shaqeynaysaa sidii dawladnimo u dumi lahayd oo aanay u taagnaan lahayn waxay ka shaqeynaysaa sidaynaan dad jira u noqon lahayn waxay ka shaqeynaysaa in badan sidaynu u ooli lahayn dhulkan hoosta aynu naalaseen u ooli lahayn ayay in badan ka shaqeynaysaa maxaa dhacay xogteeda waynu haynaa idina waa haysan haddii cid maamul ah ama dawlad ahi ay dhaqaaqdo oo istiraahdo waxaan toosi reer hebel halkaanu soo tubanayaa subaxdii wuxuu taagan yahay ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama wasiirka ama maamulaha ama guddoomiyaha iridiisu taagan yahay soo dhooban yahay oday kama harin nabadoon kama harin qanacsada kama harin xil dhibaan kama harin dhammaantood waa soo dhoobanayaan war maxaa dhacay أخياري محايد ودي ساكا نكا المسؤول كا إردي سلو صحيح على ذو تاي أرن كاس آد رير هبل كوصة ميسيني هو مسؤول كاي رير هبل مقبتو والرير هبل غور ما نانيق وحكوصة مي أن رير هبل كما شقية مقف بان شقك عيري ما مشروع بان ملقي ها قف بان مثلا شقك عيري هاي وهاد قف كاسو هادو متايستو إن شقا لقا عيريو ما أرن شقاء ما سوى أرن دولة نمو أردن لو بابئيو أو لو بربريو أو قبيل يراهضو انتو صوت لو بتحل لبان كيسي يا وزير كيسي يا قناع سديهيسي يا أضياشيسي انتي صوت لو بتان نكي مسؤول كاه انتي هوري مالان أي راهضان قش يا قش ماله أنقونا هادان غير قان صحنا هاي وابا كبحينا دولة نمو دي نبا وابا كسو هرجن سنين نبا ما حاد عاي سيدي أنك نين رير هبيل هو نغا مدعة وحاسية وحاس لغو سمعي كرام تاسو وحي الدليل أطهي ولا ليال ريرك وحاس سمعينا يددك أضياش أيها وحاس سمعينا إنا أنا الدول النمو يقرن مرهبين قيمنا أنا للاحين معننا أنا للاحين قيمة لا بلها الدول النمو دولة نيمو صومالية دي قرنة صومالية معنى لما له وحا معنى له قف كاز رير كيسة وحي أولرها بيها هلو بس تاسو دان تيسة إيا أديقة دان تادو با لبضو با وحي كتري كران
oo aad ku heli lahaydeen oo ku dhergi lahaydeen markii qarannimo xoog leh oo gaamurtay la helo, dowladnimo gaamurtay oo adkaatay oo xoog leh oo baawar leh marka la helo, adna sharaf baad yeelan. Ninkan aad wuxuu doonaysaana sharaf baa yeelan. Midda kale, qof isagu dulmi ku dhacay ama shaqadiisii ka soo bixi kari waay ama shaqadaas aan u qalmin, maxaa ugu doodaysa? Reernimo keliya maxaa ugu doodaysa? Maxaa u difaacaysa? Maxaad u rabtaa in ummadda oo dhan loogu baabi'iyo ama loogu sallido qofkaas aan waxba qaban karin ummadda in lagu sallido? Sidee u rabtaa? Taas waxay tusinaysaa dad badan oo inaga mid ihi inaanay qarannimo rabin. Qarannimada u oynayaan markii khudbadaha iyo xafladaha laga hadlay, Soomaali waxay ku baaba'day qabiil, qabyaalad bay ku baaba'day, waa inaan qabyaaladda iska dayno. Hadhowna markii wiil reer hebel ah oo iyaga ah oo xataa shaqaale ah meel nin mas-uulihi ama uu maaragtay ka shaqadii ka bedelo ama uu ka waxeeyo, dhammaan iridaa lasoo dhowanay. See ninka reer hebel ah xataa laysweydiin maayo, maxaa maaragtay reer qofkan muxuu ahaa shaqadiisa, iyo xildhibaanadana muxuu ku waayi karaa, ama wasaaraddan muxuu ku waayi karaa, ama wasiirnimadan muxuu ku waayi karaa, iyo maba laysweydiinaye inta lasoo dhafto difaac loosoo darbanayaa. Muxuu ka shaqeeyaa marka qofkii mas-uulka ahaa? Ma wuxuu ka shaqeeyaa subax iyo galab reer hebel iyo reer qansax iyo reer quraac iyo reer higlo ya inuu maanta dhan maaragtay raalli geliyo oo iyaga mushkiladooda maanta dhan suu u xallin lahaa uu ka shaqeeyo? Mase waddan iyo qaran iyo dowladnimo iyo nidaam iyo horumar buu ku fikiraa oo ka shaqeeya? Kee ka shaqeeya labad? Ilaa waxaanuba ku mashquulsan yahay. Taas ay waxay keenaysaa walaalayaal inaynu niraahno in badan oo inaga midi afkay naga tahay uurka nagama jirto qarannimo, afkay naga tahay dowladnimo inaynu helno dhab ah uurka nagama jirto mana rabno. Haddaynaa rabitaan laynaga helinna saasaynu ku jiraynaa. Dowladnimona ma dhismayso? Dowladnimo waxba ma qaban karto. Nin kastoo madaxweyne u yimaada ama nin kastoo ra-iis u yimaadaana waxba ma qaban karo. Muxuu qaban karaa? Caqabadahanaba hortaagan oo dadkan shacabkiisa ah oo Soomaalida ah baan in badaniba rabin oo dadkoodii hormoodka u ahaa ay ka mid yihiin. Sidaas darteed anigu waxaan kula talin lahaa dadkan Soomaalida ah, weliba weliba odayaashooda hay dhegaysta, hay dhegaysta. Ilaahay uu kelimadaanu ay gaartahay ha dhegaystaan odayaasha nabadoonnada iyo kaabaqabiilada, ha dhegaystaan, ha dhegaystaan. War qofna ha ku difaacinina oo qaran ha u duminina oo dowladnimo ha u duminina. Ilaahay intaad ka yaabtaan oo ka baqdaan oo Ilaahay ka cabsataan, qofkii mas-uulina cariiri ha gelinina. Idinkoo u doodaya reer hebel iyo nin reer hebel iyo wiil reer hebel iyo arrin reer hebel iyo tuulo reer hebel, idinkoo u doodaya qarannimadaha baabi'inina Ilaahay ka baq. War qarannimaad sharaf ku yeelan kartaan. Waxaan la yaabay Soomaalidu kuma caqliyeysato miyaa walaalayaal? 28 sano sidayna dhulka ugu dhacday, waxaan sharaf ku lahayn dowladnimo Soomaalinimo. Markay qabaa'il noqonay oo qabiil walba hadda sidaan ugu doodaya qabiil ugu doodayo hamigiisa ay noqotay qabiil oo dowladnimo iyo xoogeed aanu waxba ka lahayn dan ka lahayn, muxuu taray qabiilkii? Adduunka waa ku mari kari weyn oo golayaasha adduunka caalamka waa kaga qaybgeli kari weyn. Waad ogtihiinoo hadda qaybaha isu qaybiseen oo tiraahdeen annaga four baana la yidhaahdaa iyo five baana la yidhaahdaa iyo waxaan la yidhaahdaa, bal foorow mid ka midihi one iyo two iyo three iyo four soo maaha, waa af qalaade. 4.5 bale waa af qalaad, 4.5 bay marka la tarjumo. Afarta intaad isu geyso bal afartu hal baasaboor ha keensadaan oo adduunku ku aqoonsado, ama mid ka mida afarta kow kan ah iyo labo iyo saddex iyo afar mid intaa u soo qaado bal reerkooda meel ha mariyaan. United Nations ma geyn karaan? Reer hebel baana la yidhaahdaayo annaga reer qansax geeska Afrika ku noolnahay oo war adeer adduunka reer qansax baanahay kama socotee, yaa dowlad baanahay, qaran baanahay, sharaftaasaan leeyahay, ummad baanahay,
تاس أدونك يقان لغة داس أدونك فهمة لغة داس أدونك يقان لغة دي أدونك يقان مرة بتان إنا أدونك كل هذا الله هو حرب تان لغة دا أدونك مسؤولين تقول لبيسان أو إريدا حفيسية هبن يمال التاجنتي أو قش يقش ملأ هذا أرنيسان نين مدحوينا ماشى هدوي مال نين رئيس الوزراء هدوي مال نين مسؤول هدوي مال كل قد واقو إذا كعبناي كل قد ويعبناي واحد دقا جنكر تملي كل هالك عز كوسو تبريا حل دبان ندي لو داريي إلهي سبحانه وتعالى كتاب كيس انت يقعن تصاري إنا انقرنك إلالي دولة نمضى إلالي دلك إلالي دل دنت إلالي لها قورتي حوغا ير أو ريارك أرنتو الله أيهم يقول ماذا واقوان سوود برمدي وسوود إستاغي وربحاوز عطان ريرهبي هير قص ورادي عمر هير قص صاحبات كتابك إلهي قعنت أصارت ما مركو هر شيخته أو ترى هذا كتابك وحن أصار يا أنو سومالي أجادة هير قص صاحب قرعة ما هنقول جوا يعني وحب قرن يجا مجري دولة نمنا وحب يجا مجري أما هاتي بعد أما يي إيمان هدو أنتو يي دومي ورولا ليالو دم وحاء النوع أو أنت أغير هدينو كهلمو نصيبك أغير مركل اللي نقصيه داي شرفته هاي دولة النمد جاقادا اوغوه هو سيسا اناد كاقباطوه قران جراء الدولة النمد غا مرتئة باك هاقا واناكسن رير هبل وحاودنك يالو دان ان لغو سيو رير هبل اهان لغو سيو والله يبالله والله يبالله وايو رير هبل سانشاقا ادونكو كوما اعترافي كوما نمري كرت باسبور ورقاد ياركو مقادن كرت ورير هبل الله يراهض بلوا كاسي انت اتيهين او تكفان ايسان رير هبل يا رير قصح يا رير قرع بل باسبور رير قصح لا يراه ادونك همر بل ورقد لا يراه رير قرع ادونك همرت هم معنا ما يلا واح معنا الا ذا ورقد داس يا علنكاس يا مغعاس نغ دخي سومالي لا يراه كلين واح كنا كرنا مرر بدن بان اي واح سومالي ما كهوسيا ها ودا دغينو ها اقبلين هذا حل دبانته يا هذا أضيته أضياشة كاب قبيلة ذا قبيل كاجوح وحكون غنكرها صوماليها دي وح نقط والله بالله تالله هنا قبيل كاجوح ونقطني حولها قبضا وضن كهذوق قاتوح ونقط ماي كنت أقول شيء لولك قبضا يبض يبرق هدي له قصير ريركين الله صير والله هنا وح وقطري مركه روا حاران مركه دنبنا وشرف دع او فيره بن ام بدن قوني ساتولدا كنول واخ كلا نقوني سمال ادون كان شرفكم يينيس ور مغع اس كليه بين واخ كو يلان كرنا ولاليال مود الى شنا انينو الى شنا ونهسن تتك مسؤوليه دهينا لوو تاغيرو انت اي كشقينيان ان دولد نمدا سو نقطو او حوكستو او قوي نقطو oo hey baddeeday yalato illa gala shaqeeyo ma hadan iyaga loo gala shaqeynayo danteena ku jirtaa danteen danteena ku jirtaa in dawladnimo iyo qaranimo istaagta danteena ku jirtaa arruurteena dantooda ku jirtaa mustaqbalkeena danteena ku jirtaa ubadkeena mustaqbalkiisa ayaa dantiisu ku jirtaa inaynu taageerno dawladnimo weyn oo gaamurta akhtaa waa ka dhacaysa qalad waa ka dhacaya dawladnimo qalad waa dhacaya مر أغلط كده عينه مجرو لكن وإن لجرع عضنت جود أو أه إن دولد نمو قوي أهل هلا والضد يدي هدي له سارية لغص عضه ولا يلو إلا طبعا تعبيه الله إلى عليه الله دوره الله جشقيه أول حجيه أو دمانتن أضيال حلبانه وزيره كحجينه جنع السط ضد كإنها أو أه يعني أمض يا مجتمع وكهرنايو خاصة إني كشقيان الرنكاس بينو كجاري كرنا نولل هدي كلا دمانتين دمانتين دولني ماذا أينو أرقني أو ددميني أو كدرقني إلى أينو سنك كسو داعني أينو كجرينا كنت أينو سوشك